السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين السلام يا دمان والله شرفت لسود هذا ما بقى جوتان ما أنت وحن كحلينا حالة دق دقة and و latest news update from Mogadishu today برنامج كهل الشركة يو مهم وحالة دق دقة مجال المقدشة هن بيش كان لقومي يقانو واللي حاجي رال نقطة بيش كان لقومي يقانو وبيج عصب وياه والله شرفت الوالد سلامي سولو والد سولو والد مولبا جوبتان وحالة دق دقة مغادة مقدشة كسابسن في الصومالية ايو سولو والد كرر النقض انت عان لذين كسو طاحي عاوة حوى مغادة سكا هذي رال النقطة ولا لا شرفت له أنت رال النقطة برنامج كهل شير قرية حسن ولا كي هو حالة دق دق ميشن والنيوز أنا تامي سوق شان نيوز كان نيوز كان وقت والبو سوق لا ساعة ملحن لمد ملحن هذا هو حن أشي دنا يا إن أي تحدر سمعيان لما عن حزبية لما ذشة يو دتك دقن قبل كبنادر كل الملك لا أو هذا اللي بكتير ملحن وحين قاعد صنع دمان بروجرام كنا شركة إنسان وحالة دق دقة سود وهذا علي إيو تحليلي دمان سود وهذا وحالة دق دقة مركا وحا كلو حوغا إذن كرا لقلنا يا وحا إذن كرا لقلنا يا وديال شيغان آيو وديال شيغان آيو مقا عبالا حبر قدير باشا عير يغانا وان كله وحن هو أركي دادل سوء أدك سدي ما هن ضد قد الشكاش عير ما هن عير ما هن أنا أذن له أنا عير أنا مثله ninkan waa nin sheeganaayo inuu yahay beeshaar inuu u dhashay marka warkaas wax ka jira malahan dad la soo adeegsado waayay ceerna ma ahan saas oo la socda ceer ma ahan dad la soo adeegsado waayay meelaha habar gudub waa heshiyeen waa midoobeen gudoomiye yeesheen madaxweyne yeesheen marka saas oo la socda ninkan waa nin la soo adeegsaday ceerna ma mateli karo marka dhammaan waa xaalad degdeg ah magaalada muqdisho ka jirto waxaan rabaa inaad shir gareysaan dhammaantii inaad shir gareysaan walaalaha sharafta leh sidaad la socotaan dadka qaar waxay dhahaan mar walba maxaa u dhahdaa hadda ka hor waxaan sheegay bil hebel waxaan sheegay sanad hebel waxaan sheegay sababta aan u leeyahay taas inaan idin xasuusiyo brogaraam kasta
wax walba oo ka dhacaya Muqdisho dowladda qorshaha dowladda qorshaha mucaaradka qorshaha xildhibaanada kulli waan la socday waa idiin soo gudbinayay mid walba deedka iyo taariikhda iyo aan idiin soo gelinayay marka xasuusin ayaa iga tahay cabdisalaad iblaawe soo dhowo brother maanta waxaa cusub xaalad degdega oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho dadka inay ka feejignaadaan dadka deegan Muqdisho iyo xisbiyada madasha qaran aan farin ayagana aan u farayo waxaa jira xalay waxaa jiray 292 nin ayaa xalay waxaa la siiyey bastoolado waxaad la socotaan sanadkii tegay abriil inaan idin soo gudbiyey 400 iyo 600 dhalinyaro ah in uu Fahad Yaasiin hubeeyey uu magaalada geliyey narcad ahaan ay magaalada u joogeen madax jabiskana qaabilsanaayeen haddaba 400 intaas waxaa ku dartaa 600 laga keenay Uganda lagu soo tababaray oo ayagan narcad ah oo madax jabis ah xalay waxaa la sameeyey 292 nin oo dharcad ah oo bistoolada la siiyey ayaa magaalada lagu daayay waxaa kaloo jiro dhalinyaradii banaan baxaysay ee Bondheer kasoo jeeday in guryahooda qaar lagala baxay dhalinyaro badan la baxay caawadan hadda afeen meeqasaa kasoo wareegato Muqdisho markay ka ahayd 6:20 ee habeennimo waxaa ka dhacay xabado dhalinyaro lagu dilay dhalinyarada banaan baxa dhigaya Bondheer aw xilibaan malahan miya degmada gudoomiye malahan miya siyaasi malahan miya dadka iska dhigo madasha qaran ee xisbiyada iska dhigo mucaaradka dadka iska dhigo inay u doodayaan xaqa gobolka Banaadir ama xaqa ayaga ka maqan ama dadka deegaan ka maqan ma ahan siyaasiyiin ma ahan shacabkooda iyo u damqanaayo ama dalka waa niman rabo inay farmaajo kursiga ka degsadaan si farmaajo inta uu dilay ma ahan inta soo hartay inay ayaga dilaan inta farmaajo uu dilay ma ahan inta soo hartay rabaan ayaga inay dhamaystiraan taasi waxa dalil ah in aan u gudbiyey sanadkii hore 406 askari oo dhar cad loo tababaray masuuladooda iyo meelaha degan yihiin inaan la wadaagin waxaa kaloo cadeyn ah 410 dhar cad ah oo farmaajo geystay Uganda lagu soo tababaray in sanadkii tagay dib loogu soo celiyey dharcada magaalada lagu daayay waxaa kaloo cadeyn ah Fahad Yaasiin waa taliyaha ciidamada NISA sirdoonka dowladda Soomaaliya inkastoo aan ognahay sirdoonka dowladda Soomaaliya inay leeyihiin dalkan Ingiriiska inay ayaga maamulaan waxaa la socotaan booliska iyo sirdoonka inay isku shaqo ahayn militariga iyo booliska inay isku shaqo ahayn waxaad aragteen 420 wiil ayaa xabsiga laga sii daayay oo shabaab ah magaalada Muqdisho bishii hore bishan bilaawgeedii programka hal share gareey waa xasaasi saaxiibyaal programka hal share gareey waxaad aragteen hana lagu soo taagaray beejkayga lix haaj ku taagaray asxaabay aniga waa waqti waxa maalma hidiman ku soo taagaray beejkayga lix haaj taa ku sameeya asxaabta taag laakiin ma bay qaanan ba ilaa hadda beejkayga qof soo saaray ma jiro lix haaj qof ku soo taagaray ma jiro marka waxaa jiro dhalinyaro oo marka 420 oo booliska haystay maxaabiis ahaa inuu Fahad Yaasiin sii daayay adiga taliya nisaa tahay maxaa ku geeyey shaqada booliska sirtoona tahay sirbaara tahay ciyaalkan yar oo 520 ka yar iyo 420 oo magaalada ku soo deysay caawa keliya 292 nin ayaa caawa keliya la shaqo geliyey bistoolada lagu wareejiyey wiilashii laga soo celiyey tababarada dibadda malahan shaqo kaloo la geeyo malahan marka waxaa laga wada dhigay sirtoon kulli dhar cala laga wada dhigay 900 wiil bis waxay u dhasheen beesha reer oo xasan asaa weydiinaysaan meeshu ka keenay asagaa weydiinaysaan reer oo xasan keliya aniga ahaanteyda waxaan idinka ballan qaadayaa soonkii waa ay xirmay waa soomanahay waxaan idinka ballan qaadayaa
إلهي أوجيهي مرقاتنا كيهي نم والبا أو ما أنت أيق أشقيه جرجيسة جرجيسة أدرس كيسة إيش يكونوا ليهي إن لو ذاو دولة الدنبو قبسن تونت إن لو ذاو أنا ذكر بالقاضية نم والبا أيق أشقيه ما تحكي بس وحن إن كبل قاضية أن كل عرنا يا والله بالله تلا نم والبا أي قرآن جرجيسة أدرس كيسة إن جرجي أنا جه حتى كهرب وحن كنا هاي فرماشي غيره أنت ciidan waa wadan kartaan waa soo tababaran kartaan laakiin xabada riditaanka waa u dhalasho wadnaha qof wadna leh ayaa dagaalami karo laakiin haduu muqdisho yahay xuduudi oo maanta dhan aad ka dagaalamaysid jowhar iyo bariiri iyo ceelsaliin aad ka dagaalamaysid xoreyntaad dhan ee ku egtahay intaas horeyna loo yiri laba soddon iyo sideed degmo ayuu xasan sheekh maxamuud xoreeyey soddon iyo sideed degmo xoreeyey صدق إسدد ما أنت شباب قاعد عندكوا هيس. لقى سوا بلابو إن حمر إلا إيجوهر حلي بانضة قدي عن دعين قدي كديري أيا إذن شاكتي إن أنا كنت تيجي شرط بابور ما أنت هنا أي ديارت كنت تكت جوهر وحكوا سهري لقى بلابو إن لقى بلابو إكس كنترول أفجوي إلا إي أفجوي عشر الشباب هذا ديبن وطلع سنة مرين كرين إن هذا مركرين هذا البيبين مركا شقدي إن شباب الدولة مركا هشين عين on an إذن شاقي ديسمبر 2018 بيج كي اللي حاجة كجرو دولة الشباب وهشين عين شباب ضمن ما مقلسان مركا إن إنه هاي وان أوجا إن شباب قندراس أقول لك لأن دولة هدي اللي هشين عين وإن شخصي أيها كميت أهل لغة ديجا تلية إن سرجال إن جنرال لغة ديجو heshiis gasna wuxuu ku hirgalay markii oo qaraaxyada tirada badnaa oo loogu talagalay qaraaxyo siyaasadeed ah makal mukarram iyo banaadir iyo qaraaxyada iska daba jooga ahaa sanadkii hore dhacay waxa loogu talagalay in dadka lagu qabalgeliyo lagu cabsiyo kadibna la dhawjid dadka xireena magaalada amaan maaha amaankeeda magaalada iyadoo magaalada furneen oo shaqo ka jirin dhaqdhaqaaq ka jirin dekedihii raashinka kasoo dego muddo qaadanayo ayaa waxa lagu leeyahay wadanka canshuur hala bixiyo marka dadka canshuurta laga qaadayo awalba xaaraan quudatay ahaayeen qabiilna maahan qabiilna ma matalaan xaaraan quudatay ahaayeen lacagta sidee xaaraan ahayn waxay dhihi lahaayeen war annaga wada noo furan iimeela ka ganacsano ma lahan wada noo furan iimeela ka ganacsano ma lahan sidee canshuur u dhiibeyna nimankan had dalka waxa ku haayo raggan ganacsatada suuqa bakaaraha isugu tiga ayaa dalka ku haayo iyo hoteelada kuwan dhistay gacanta ku haayo dawladda wax kale haysa ma lahan maalmahan mushaar xumo haddana jirto waxay bilaabeen beelo iyo qabiilo iyo inay hubeeyaan farmaajo iyo khayro waxaan idin ku dhahay marka askarta baraysaan boqolkiiba shan ayaa hawiyka ahaa shan boqolkiiba shan nina hawiyka inta kale mariixaan iyo mursada iyo reer oo xasana tababaraysiin ilaa haddana waxa dhaafi la'dihiin إلا يحضر واحد لاف لأذهين وددي مكة المكرمة إيو جدك غرين سون ودد غرين سون لدهو وودد أو دولة بس أي مرتو أو لما قلانك أه دكد إيو ألبورك إيو جدك إسكو حرتو إسكول بوليسية وحان أركيسين قرحي إنو كدعي قرحي لاس كدعي ما إهين مد أن دولة ده وحكا أوغين دولة ده وحبيكا أوغين سراكيش قدش بيلاها هبرقري أبقال أيا لوغو تلقلي in lagu ugaarsado oo ilaa haddana aad arkaysaan nin walba oo dhinto inuu yahay habargir ama abgaad sirgaal kasto la dilo waqti maanta imaadeen nimankan ilaa imaanta imisa ayaa ka dhimato saraakiisha habargir abgaad haddaba nimankan waxa lagu wargeliyay xalay warqad waxa soo gaartay la leeyahay doorasho waa inaad dalka qabataan waa qasab doorashada dalka qabataan isla caawo magaalada muqdisho waxa soo gaaray sirtoonkii qadar sirtoonka ethiopia iyo farmaajo kulanka ay wada qaateen iyo fahd yasiin iyo qeyre kulanka ay wada qaateen waxa la isku afgartay in la badiyo sirtoonka qof walba dhaqdhaqaaq sameeyana ama qarax lagu dilo ama madax laga jabiyo waa tan caawo lix saacadood iyo labaatan daqiiqo soomaaliya waqtiga muqdisho in dad lagu lay caawo inkastoo weli reboodka aan sax aan helin oo telefoon waa lagu soo celiyey akhbaartii laakiin waa shaleeli weyni marka caawo laba boqol iyo sagaashan iyo laba nin ayaa la qoray oo loo qoray dhar cad iyo madax jabis marka
xisbiyada madasha qaran haddaad u tartamaysaan kursiga farmaaj aan ka qaadno oo farmaaj meesha aan ka tuurno dee taasi waa mid aad weligiinba u taagnaydeen inaad lacag un ka raasataan kursigaas lacag ku raasataan oo qofkii dalka dhacaayo iyo qofkii wax dilaayaba aad dalaal ka noqotaan maahan saaxiibka axmed maxamed arintan waxay u taalaa reer muqdisho especially beesha hawiye marka adiga oo ku hadlaya afka farmaajo respecti baan ku hayaa waa soomanahay waxbaan ku dhihi lahaa marka crem hadduu jiro aniga london aan kuu joogaa wixii dacwada iyo report iyo adiga bixinaysid welcome waa anaa kuu gudbinaya poliiska london waxa ku soo haray 292 wiil ayaa caawa la hubeeyey oo bastoolada lagu rakibay la siiyey la yiri madax jibiska iyo qofkii banaanbaxo otag banaanbax waxaa jira hadda soo socday nimanka shabaab ayaa soo wactamay waxay leeyihiin banaanbax anaga aan ogeyn muqdisho ma ka dhacaayo marka shabaab iyo dowladda xiriirka ka dhexeeya bal noo sheega waa qof ma ninka maanta ku dhaaran karo shabaab iyo dowladda inaysan xiriir ka dhexeen waa qof ma waxaad la socotaan inaan idin soo geliyey lacagtii 1.5 million uu farmaajo u diray al-shabaab si ay sheekh shariif u dilaan oo u weeraraan kala wareegaan deegaanka jubbaland axmed madoobe inaan idin soo geliyey beejkayga 6 xaajiy ku jiraa waa sababta hadda reboodyada igu socdo awood kale ma lahan ani ay iskaga kiceliyaan dee awalba muxuu ahaa farmaajo iyo beeshiisa markay dalka soo baxsanayeen waxay ku soo baxsadeen hawiyana soo laayo na soo dhacayo na soo boobe laakiin ilaahay amarkiis meel walba inaan idinla taagannahay ogaada waxaan ku faraxsanahay inay dhacday 6 xaajiy qasab inaad ku daawatid farmaajo qasab soo kuguma qasbin in habeen walba kuu soo galo qasab ay ugu daawatiin ya meel walba inta soo istaagtid wadooyinka soo istaagtaan adiga iyo dadka aa wadatid inaad dhahdid 6 xaajiy ribood halaga bixiyo saan hala yeelo yaa waaye yaa ribood garanayo wixii dhan waa soo helay 1500 nin oo ka shaqeeyo xafiiska facebook ee ku yaalo nairobi ayaa isoo adeegsatay soma dadkaasna waa adaab bay garayo firi mark masajkan waxaa iskaleh farmaaja iskaleh haddaad u baahan tahay farmaajo in lagu ammaano ama in la dhaho madaxweyne khatar waaye madaxweyne fiican waaye horta shaqaale dad shacab ah ayaa intaa shaqo gelisaa waxaa dhihi lahayd masawirkayga magaalada ku dhejiya hali xaysiyo laakiin nasiib darro askartii koofi guduudda ahayd kugu beesha ahaa oo madaxtooda kula joogay inaad dhahdid orda magaalada gale masawiradeeda ku dhejiya yaa waay askar koofi guduud askartii shaqadii ay qaban lahaayeen intay sheegeen ayay maanta masawirada derbiyada ku dhejinayaan waxaad u baahan tahay farmaajo in aad dad aftahana ah wariyaal fiican ah inaad lacag siisid oo dhahdid facebookyada iyo tvyada iisoo fadhiisto hali xayeysiiyo laakiin day ducuf inaad tahay nasiib daran tahay qof mangaaba oo maskaxda loogu jir inaad tahay waxaa daliil kuugu ah oo caddaynayo inaad maanta lacag soo siisid duqbilow oo nasabyadiisaba shaki ku jirto oo maanta ogaadeen oo midoobay oo isku tegay oo kismaa iskugu tegay oo fadhiyo oo ogaadeen gacanta isqabsaday inuu keligiis farq ka nacdo ilaahay aadan ku dhaarshiya hadduu ninkaas soomaali yahay ama nasab yahay ma tolkiisu ka dhex bixi lahaa marka ninkaas baa isticmaashay waxaa kaloo isticmaashay ishaag nin kale oo isna maskiino oo cirbado ku socdo la leeyahay ishaag kanbaqi magaciis dabcaseera isticmaashay waxa uu isticmaashay inuu facebooka kaa taageera u isticmaashay facebook inuu kaa taageero maruu dhaho liifa hala marsado saliid saytuun hala marsado naagahi nimanka haysaan ha isku garaacaan iyo mar xadiis beenu noo soo qabsado waxaa kuu soo haray sola sola taariikhdiisa intay ka bilaabataa universal tv iyo footballka dhalinyarada footballka dheelo sola taariikhdiisa aa leedahay tv iisoo fadhiisa isoo ammaan soola taariikhdiisa yaa kaloo isticmaashay
ninka maskiinka ah oo saaxiibkayga oo dariskayga ah oo dariskayga ah kama karbashka caawa waa xalaal waaye xalaal waaye waa wax saxa idin sheega micnaha qofka maangaabka ah wuxuu isticmaalaa qof maangaab ah oo dhiman uu isticmaalaa marka waa hadda fiiri wuxuu isticmaalaa oo kale ninkan ii sheega daahir socdaal facebooka annagaa u furnay annagaa barnay facebook si loo isticmaalo annaguna nagu bilaabay karbaashki laba maalinuu dowladda mucaaraday lacagaa loo soo diray annagu nagu bilaabay ninka usoo qubeeyey usoo labisay soo fadhiisiyey anuu ahaa facebook ayuu ku jiraa habeenkaa usoo labisa usoo qubeynaya isagoo weliba dhexmoonaya shaawar ku furay marka waa nasiib darro inaa maantay aa media u isticmaashid halaga xayeysiyo hala ibuubuuniyo laakiin realityga waxay tahay kursigaas dadku keensaday oo ilaahayna og yahay oo aadna markhaati ka tahay in rigaato aa ku jirtid oo horeyn aan u dhahay warninkan aan badbaadinno war farmaajo aan badbaadinno ya farmaajo waxaan ognahay in adiga maanta aa badbaado u baahan tahay in rigaato aa ku jirtid waxaana shalay raali kama ahayn laakiin maanta waxaa ku indhasir caadiyay malaayiinka dollar oo hortaada lasoo dhigay shalay haddaan ku edeynayna xasan shiikaa wax dhacay sheekh shariifaa wax dhacay cabdulaysufaa wax dhacay maanta ninka ugu badan ugu hantida badan madaxdii dalka soo martay ayaa tahay canshuurtii dalkaa haysataa dhaqaalihii dalkaa haysataa wixii lacaga oo maamul goboleed lahaa ayaa gacanta ku dhigtay ayaa gacanta ku dhigtay haye yaa u raacanaynaa marka lacagtaasoo dhan yaa loo raacanaa waxaad ku qabato shaqo oo maanta la yaqaan noo sheeg IMF banki meel walba adduunka waxaa ku qoran soomaaliya number one inay noqotay soomaaliya inay noqotay number one waddanka ugu musuq maasuqa badan haye waxaa kaloo isticmaashay ninkan xanuunsano maskiinka oo somalilan kasoo jeedo somalilan nabad ah oo dhib aan ka jirin ninka maanta taagan somalilan farmaajo ha taageera farmaajo taageera farmaajo ma waxaa lagu taageerayaa xasuuqa uu ku haayo beelaha hawey iyo gobolka banaadir beelaha hawey iyo gobolka banaadir miyaa lagu taageerayaa anyway waxaan leeyahay xisbiyada madasha qaran waan u diray waxaan idiin cadeynayaa walaalaha daawanayo iyo kuwa daawan doono waan u diray sanadkii hore in xasan sheekh la dilayo in sheekh shariif la dilayo waan u sheegay waana u diray waxaan u diray nimanka loo diray oo sirdoonka ah oo dowladda u shaqeeyo oo daba taagana u diray maan hadda waa soomanahay xasan sheekh waa nool yahay mobeelkiisa qofkii u dhow ha fiiriyo sawirada ku jiro wiilasha iyo magacyadooda sawirada ku jiro weliba wiilal kale maaha abgaala u wada dhasheen kulligood abgaala uwada dhasheen yaa isoo wacay nimanaan dhallinyaraan saaxiibannahay oo ciidamada xoogga dal ku jiro ayaa isoo wacen waxay dhaheen blase facebook ka saar sawiradan walaalaheen waaye fiiri marka walaalkiisa hadduu ciidankii xoogga dalka ku jiro kii kalena uu loo diray in dadkiisa uu soo lahayo weliba ma aha dhallinyarada kuwan wiilashan abgaal oo loo diray xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo oo liida fadhiistaan boondheer fadhiistaan ayagaa xukumo ciyaalka madax jebiska ayagaa xukumo waa sababta aan leeyahay farmaajo inta uu dilay maahane inta soo hartay ayay rabaa inay dhammaystiraan maahane nimankan ma aha niman nugu beel ah niman nugu tol ah niman soomaalidan u wado ma ahan xisbiyada madasha qaran iyo dhammaan mucaaradka waxaad la socotaan sanadkii tegay inaan idinku dhahay hadii la gaaro inuusan jiri doonin xildhibaan mucaarad ah inuusan jiri doonin ayaan idiin sheegay waxaad arkaysaan xildhibaan hadlaya inuusan jirin mucaaradkii oo dhanna inay ku xisaabtamayaan sidee kursiga u qaadanaa sidee ula wareegnaa waa nasiib darro nin walba asoo og taargetka iyo ujeedka laga leeyahay iyo in shirqoollo loo dhigaayo iyo in la dilaayo caawo waxaan idiin soo gudbiyey misana horey 450 dharcada oo la qoray iyo masawiradooda idiin soo gudbiyey caawana kadib waxaa idiin soo gudbiyey 450 laga keenay dharcado farmaajo gooni u leeyahay oo ka keenay uganda idiin soo gudbiyey caawana maantan waxaa idiin soo gudbinaa xalay 292 nin oo 90 ee shiiqaal yihiin hawiyaba abgaal iyo habargiirba ku jiraan iyo marusade in la hubeeyey oo magaalada lagu daayey ciyaal yaryar oo
maskaxdooda la bedelay, bistoolada la siiyey, ayaa magaalada lagu soo daadiyey. Aniga waxaan idinka ballan qaadi karaa kulley adinka hooshaan ma geli kartaan inaa adinka istifaacdaan, unbaa hadda idin gudboon. Waatan hadda Sheikh Shariif guryihii ku dhiganaayo dhan uu soo xirtay, soo wada ijaartay si aan ciidan dowlad iyo mar dambe usoo dhawaan iyo xabad laga ku ridin, asaa istifaaco isilaalin wey. Marka iskaba dhaaf, waxaan idin sheego kale labaad 21 February waxaan idin sheegay in lasoo wacay magaciisi sambalolshi oo la yiri waa lagu dilayaa. Marka Fahd Yaasiin ujeed aan ahayn waa lagu dila iyo waa ku dilayaa iyo handadaad maahane, ujeed kale amuu leeyahay, ujeed kale oo dalkaas ku hago amuu leeyahay. Ninkaasi waa dalaal, ninkaasi waa shabaab. Aniga waxaa idinka ballanqaadaa, wallaahi billaahi tallaahi, aan ku dhaarnaa waxaa idinka ballanqaadaa dalka maalintu farmaajo ka dego inaan inta nin ay soo tababareen iyo inta dhar cadka ah inaan adreskooda, guryahooda iyo meesha degan yihiin aan idin geeyo. Mid mid usoo qabanno bistooladaha cusub ee loo qeybiyey caawo iyo kuwii hore loo siiyey. Waxaan idinka ballanqaadaa inaad gacanteena soo geliso adin annagoo hal xabo ka ridin, ayagoo hal xabo ka ridin, inaan gacanteena soo geliso. Nin walbana adreskiisii gurigiisii yaan hayaa. Waxaa kuu soo haray farmaajo ii qeyre, horena waa idinkugu sheegay, hub qaata, ciidan soo tababarta, tolkiin wata oo laangaab oo dhan soo hubeeya, annagaa noo haysaan qoriga, annagaa noo haysaan. Soo maahayn siyaad bar asoo taangiyo wato in ka cararay European Union, United Nations waxay ku dhawaaqeen shalay dowladdu waa inay qabataa shir, waa inay doorasho qabataa. Doorashada haddaan bishaan lagu dhawaaqin ama Juun lagu dhawaaqin, waxaad arki doontaan ninkan waxaa lagu ballamay, waxaa lagu ballamay in uu waqtigiisa dhameysto si hadhow aan loo dhihin farmaajo waqtigiisii soo dhameysana laga tuuro laga riday, si aan loo dhihin inuu waqtigiisa dhameysto ayaa lagu ballamay. Marka ama dowlad ha qabto, doorasho ha qabto, ama yuu qaban wax kordarsi la dhaho, iska ilow. Haddana waxaan usoo jeesanayaa walaalaha Facebook-yada kusoo caytamo, kasoo hadlo, waxaad ii keentaan ruux ee aad taageersan tihiin oo Facebook ka hadlo ninku rab ha noqdo. Especially waddankan waxay la joogo Daahir Socdaale, ila joogo waxay la joogo Soola, ila joogo waxay la joogo odaygii kale oo Isaaqa ah oo lacagta ka qaato saaxiibkiisa guda biirsii waay, haa waxay qaraabo yihiin, best friend yihiin wasiirka maaliyadda Bayle, ayay best friend yihiin. Marka ma jiraa nin aad ku kalsoon tihiin, nin aad ku kalsoon tihiin oo ii soo diri kartaan ila doodi karo TV aan tagi karno, ma jiraa. Middeeda kale waxaa tiri Laangaab waxaa ah qabiilada Bonti 5ka qabiilka ahna Cabdi Abuukar Cusmaan, Bonti 5 qabiilka ah soo raadi soo baro. Minority iyo majority ayuu dalkan yahay Soomaaliya, minority iyo majority, haweeye waa majority, waa dadka ugu badan dalka, daroodna waa minority. Marka saas waa inaa u kala bartaa. Kursiga baarlamaanka Soomaaliya oo maantay raxan weyn isku haysto, daarood ayaa isku dagaali jiray taariikhda, haddaan dib ugu noqdo daarood ayaa isku dagaali jiray 1960-gii. Waxaad la socotaan beesha ogaadeen markay daarood ay dhahayeen, daarood markay dhahayeen ogaadeen daarood maahan oo maqta daar hogaaminaya, waa kan ogaadeen laga saaray. Waxaa la yiri nin oo gudubiirsi ah, nin warsangeli ah daarood, ayaa waxaa la yiri gudoomiyaha baarlamaanka laga dhigaa. Habeennimo ayaa gurigiisa loogu dhacay, ma dil la geliyo la dilay. Waxaa kuu soo haray odaygii dhul baahantay sidoo kale habeennimo la geliyay, ma di. Odaygii Mariixaan subaxnimo alasay ayuu ka raacay magaalada Muqdisho baabuur ka raacay, waa carar, waa nimankii musharaxiinta baarlamaanka ahaa, taariikhdan ku baro dib ugu laabo. Sidaas ayaa majartan waxay ku noqdeen gudoomiyaha baarlamaanka. Waxa ku soo haray 1964 sidoo kale ayagoo daarood isku dilaayo anaa gudoomiye baarlamaan noqonaayo, ninkii u dhiibay ra-iisul wasaare oo yiri war ha isdilinina
أنا إذن ديبايو وحو أها عقال أيو أها الله نحرسته ننكي سومالندسك أها عقال مدحيسة والله بالله وصومنا هنا بين إذن شغال عقال مدحيسة أيا كوهشين رزو وزاري ما هانا كرسيان مانتي بارلمانكا أو رحوان اسكو ديلايو شرع هذا اسكو ديلي تري بكوس دستوركا وحاكو قرنا ماجورتي إيمانورتي هذيك ماينورتي أيا هي كان اسكو مانتي مدحوني ما أكو هشين أما رزو وزار أكو هليسين waxaa naga maqan belweynta direct isaaq ya maqan isaaq hada imaadaan baarlamaanka isku dilaysan adinkii raxweyn su'aal ya qaw jamalo jamal ali wuxuu adiga ya tahay facebook iyo ku laabo li haaji ku qor li ciwaankan hada korkiisa ku qoreen li haaji qofka aan ahay uu ku jiraa walaalaha sharafta leh intaasina waxay ahayd dad meeshaan inaan isbaro oon u sheego qofkan ahay beeshka laag hal saaro hana la shirkareeyo waxaan afrintan hal gaarsiiyo xalay magaalada Muqdisho farmaajo iyo qeyr iyo fahdi yasiin Itoobiya iyo qadar waxay hubeeyeen 292 wiil oo dhar cad ah ayay ku sii daayeen magaalada Muqdisho dhalinyaradii banaan baxyaashana mid ayaa loo soo qabanaa dadna waa la dilay kuwana waa la soo qabanayaa dadkii u doodi lahaa xuquuqdooda xilibanadii matalayay mucaaradkii matalayay waa ka seexdeen waxaan idinka codsanaa inaadan qabiil lagu taageerin inaan qabiil lagu taageerin mucaarad musharax ninku noqdo ninkii dadkaas iyo shacabkaas wax u qabto ninkii jidadkaas furo ninkii dawladda ka hor imaado dhaho qalada ku socotaan shacabkana badbaadiyo ayaan taageereena marka nimankan hadda ayaga islaalis ku jiro ayaga cabsi ku jiro ayaga nafsadooda badbaadsanaya wa islaamaya ahlaya Soomaaliya Ethiopia iyo Kenya inta ay gacanta kala baxayaan dalkaas nabad ma noqonayaan ama farmaajo la socdaan ama xasan sheekh la socdaan ama sheekh shariif la socdaan asxaabta sharafta leh dadku u programka dhaafay dib ha ugu laabtaan programka aan hore uga soo hadlay waxaan hal mar waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada beelaha daarood ma laga yaabaa si deganaana edeb leh xushmad leh akhlaaq leh inaad u doodaan ama aad u hadashaan ma laga yaaba because qofka markuu ku soo karo dhaqan xumo iyo guri uu ka soo baxo dad aan akhlaaq lahayn waalid waligiis caytami jiray markuu ka soo baxo waxay ku soconayaan wadadii waalidkood uu maray dadka qofka markuu taariikh leeyahay anagoo kale beelaha weeye kama hadalno qabiil kama hadalno yaa taa qof ma dhahno qof kasta waa walaalsanaa laakiin dhibaatada naxaysataa waxay ahayd awowyaashiin nama barin qabiilka iyo taariikhdeena nama barin waxay hadda danta kaliftay markaan arkay social media waxa ka socdo aflagaado ay komediyada waxa la isku qorayo markaan arkay de waxay danta kaliftay inaan taariikhdeena soo barto oo taariikhdeena dib ugu laabto qof aan taariikh lahayn ma jiro qofna aan umadiidani labintiisa laakiin waxa taariikh aan leedahay bal isoo wac imow ila sheekeyso soo fadhiiso telefishinada nagey ciddaada ii sheeg laakiin ani waxaan kuu sheegay dalka hadduu daaroodna la leeyahay maxay xilal uga qaban waayeen waay daarood mar walba loo leeyahay dictatorship iyo iyo Ethiopia wadato iyo Mareykana wadato iyo Talyaani iyo Basaasiini ahayn maxaa loo leeyahay marka wixii aflagaada ah adinka iska leh jaamacada uga soo baxdeen dad akhlaaq iyo dhaqan iyo sumcad iyo leh idinku ma tabeyno oo waxaan leeyahay waxa lagu leeyahay hadda waxay bilaabeen in wadooyinka la ii istaago oo la idhaho wariyaa qabiil ma kala xatid qabiil ma iska dhaaftid qabiil ma dhaaftid fiiri marka qabiil inaad dhaafo soo ma rabtaan aniga anoo idin cayn idin aflagaadeen waxa aan ka hadlayo bal dib ugu laabo ma anigaanan idin soo fadhiisano idin dhihin wariyaa daarood ahay wariyaa mariixaana
وريان مرصدة وريان حوالة وريان البهنتا ما سويتش واي بويسين ما سويتش واي بويسين دي وحي أنقرنا عندنا برنامج كان كيانا وحانا كفر حسنا هاي كورونها درتيس إي قصبة إيو دعوانيسان قصب كورونها إسكان كيمبري كورونها دو جير لهين كل جين وحانا مشغولة أهان لهين مشغول وقت إسكو مهان لهين إسم الدعوان لهين لكن كورونا كورونا هجر درتيس إن التاريخ ده إذن كبروا واحد تين إذن برو أنت كورونا صعدنا لايف كي هو نون استوب كورونا مركوت أم عدنا واسكو صعب حنا نقول بشقة دي سو كل عوانا يا كورونا مركوت أم عدنا أقيارته شرفت له وحلاه سياسة يكفتم كيو وقوني لكن وحيابها عن كهلا يو always وحواي حالة الدلكة إيوه مركي نين أنا أنت إيشو استاجو سوغون كهل فيري إله إن كده الشيء واحد إيش كان شخصي دولة تاجره أو أنت في life سوغلو كهلا الشباب هل بروكرها إيه الشباب وكهلا ينصوصان قفك وديشد أود هذي شباب ما كهلش مايا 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 شباب ما كهلش مايا شباب كما هلا شباب هذا كهلا حمر متجي كرو قفك على إسكتافي رير مقدس شمر كان نحن كهالي وحنا كوبنا بحنا قدر إيه أن كوبنا بحنا قدر أن كوبنا بحنا وح كلهن مايا أفكار حرنا ما حدا عي هلو البرك مقدس يكرم داي البرك يا هستان دكت يا هستان ملحتويد يا هستان برلمان يا هستان وزير دي يا هستان وزير دي يا هستان and أسكتي سراكيشي إيه كجران مركب dad kan wal khalq gali wal aab si gali aniga waxaan idin ka balan qaada waxaan idin ka bal qaada insha Allah maaninku kursigan farmaajo ka dogo because qabiilka ugu badan ee shabaab runta marka laga hadlo waa mariixaan waa murusade waa ogaadeen waa rahween waa galjicil waa inta qabiil beemaal ku dar beemaal ku dar intaba markii 50% ogaadeen laga reebo ogaadeenka hata waa soo dhex galay oo duqbilo kala ku jiro ogaadeen sheeganaayo aan nasabiyadii sab ogaadeen ahayn asalkii sab ogaadeen ahayn waa ninkii dilay een maqdal daahir oo taariikhda ogaadeen aad taqaanaan waa ninkii qalbi dhagax markii la dhiibay hooyinkiisa iyo doonkiisa ku nikinay waa ninkii een muxuu ahaa abd ilay markii la xiraay adeeradiisa iyo tiyashiisa ku nikinay waa ninka maanta ogaadeen oo midaysano isku tagay waa ninka maanta banaanka ka taagan oo ku haayo ahmedoobe iyo xitig iyo seeraar waa tuugo ninka ku haayo waay maxaa sameeyna nacasyaasha soo kale oo farac lahayn oo ehelkood bala aqoon oo oromo ah ayaana soo dhex gashay aan iska saarno si aan wax u qabsano Itoobi iyo Kenya dalka haday ka baxdo waxbaan qabsanayna waxaa kaloo jiro dhalinyarada iska caytamaan Ramadan Kareem dare yiriso Ramadan Kareem waxa kaloo jir dhalinyaro ku dhahaayo koobaan soo dhigtay cabitaana soo dhigtay cabitaana soo dhigtay waxa ku leeyihiin waa cabsan yahay qamri waa cabaaya qamri waa cabaaya horta qamri farac iyo isir uma lihin midda labaad nin qamri cabayna bikra ma ahan iga qor caawo iga qor nin qamri cabay wuxuu qaraax duway asal qaraacaya ana hay aaminin horta saaxiibadiin dadka qamriga cabo weydii marka qamri hada cabi lahaa waa cayli lahaa waxa la cayli waa minna waa isaga bahalkaas kaliya uu weynayaa la yiri iyo qanjirada iyo wada salaama wala la sharafta leh salaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh hala shirkare programka hala shirkare waa inoo iyo mar kale.